waxaad arkaysaa dadan oo u baabaaya duunyo oo hadii loo iibin lahaa qiimo yar marka macno weyn u sameyn lahaa diore oo kamid ah xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ila taagan arimo runtii muhiim wadankan u ah oo fatahada hadda jira ay kamid tahay uu rabo inuu ka hadlo xilbanaan soo dhaw bal arimahaas nooga war aad baa mahadsantahay walaalkay shabeel aan u mahadcelinaya runtii saa la socoto ummada nimco walba xalay nusqaanteeda leh dalka waxaa ka daayay roobab mahiigaana oo runtii saameyn badan sameeyay dan yarta iyo dadkii beeraleyda ahaa iyo dadkii tuulooyinka joogay ama xoolaaleyda ahaana dhibaato xoog leh ku dhacday gobollada sida Gedo iyo Jubada Dhexe, Jubada Hoose sidoo kale Hirshabeel ay ka mid tahay saameyn xoog leh ay runtii arrintaa ku sameysay arrintaana ma muuqato runtii marka loo tago gurmadka iyo waxa sida loogu gurmaday aad uma muuqato oo waxaan isleeyahay gurmad xoog leh loo baahan yahay marka loo fiiriyo hay'adaha marka loo fiiriyo shirkadaha ilaahay hantidiisa iyo waxaad moodaa ma muuqato doorkooda oo shirkadaha waaweyn oo dalku leeyihiin door xoog leh oo muuqda waxaad arkaysaa dadan oo u baabaaya duunyo oo hadii loo iibin lahaa qiimo yar marka macno weyn u sameyn lahaa marka deegaamo fara badan oo marka ummada Soomaaliyeed ay culays ku dhacaa jirta si gaar hadda Hirshabeelle anigu deegaanka aan waliba xilibaankooda aan sii ahay sida Abaaley Tawakkal marka meesha la yiraahdo Dhaayga Reer Wabar Kabxanley Deefo iyo deegaamo hoos yimaaday tuulooyin fara badan oo waxaa jirta go'doonsanba oo waxba meel ay u maraan aysan jirin oo raashinkii iyo dadkii wax gaaraya aysan jirin sidaas si lamid ah waxaa jira marka deegaamo kale intaasoo idil waxaan rabaa marka in Hirshabeel la gudaan haato goboladan kale aan sheegaha haato xitaa gobolada ay shabaabka haystaan dadku meel ay ka soo baxaan ay leeyihiin magaalada Kismaayo usoo lugeyn oo dhibaato xoog leh jamaam ay ka mid tahay iyo tuulooyinka hoos yimaado oo weliba ay dadka anigu aan matalo xilibaankooda ay degan yihiin iyaguna ay ilaa Kismaayo usoo lugeynayaan oo dhibaato ay haysato caruurta dhexda uga dhimanayaan dadkana waxaan soo jeedin lahaa in hay'adaha iyo shirkadahaba meelaha ugu dhow ay wax ugu gaarsiin karaan sida Kismaayo kale oo Jubbaland in hay'aduhu ay gaarsiiyaan gargaar degdega si dadkaasi soo gudbaya deegaamada shabeel ka soo gudbaya gurmad ay u helaan sidoo kale Hirshabeelle waxaan iyadana aad deegaamada hadda aan ka hadlay oo dadkooda ay go'doonsan yihiin iyadana waxaan soo jeedin lahaa shirkadaha waaweyn iyo hay'adahaba intaba in lala gaaro dowladda naftigeeda waxaan isleeyahay dhaliil ay ka jirto oo ma muuqato door xoog leh oo arrintaas ay iska saarayso ma muuqato marka iyaga naftigooda waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda aan iraahdo in xukuumadda arrintaasi xoog la saaro shacab ahaan xoog la saaro dadkii loo gurmado dad waa dan yar xoolihii baa ka baaba'aya aad bay u duruufaysan arrintaasi marka damqasho xoog leh u baahan tahay marka arrinkaasaan rabaa baaqaasi in maantay aan la wadaago mudan xilbanaan meelaha aad isleedahay dowladdu way ka gaabisay oo way ahayd in fatahadaha ay ka qabato maxaa ka mid ah wallaahi waxaan isleeyahay hadda dadku marka fiiriso markii hore muddo lix bil aan isleeyahay ka hor ama ku dhowba baaqan wuu soo socday fatahaad baa soo socota culays baa jira haddii aad fiiriso marka xukuumadda iyo hay-adahaba ma muuqato diyaar garowgii jawaabteedii ma muuqato jawaabtu aad bay intii uga yartahay sidaan anigu aaminsanahay dadki marka dad shacaba waaye waa dareemi kartaa hadda aanu Hirshabeellan ka yimid dadka aad bay duruufihii raashinkii meelaha qaar duunyaha lagu geeyaa wixii hadday shilin ahaayeen laba shilinay noqdeen saddex shilinay noqdeen duruuftaasa haysata dadka marka waxaa la rabaa waxa ugu yar ee loo sameyn kara in baaq badan la jeediyo dhaqaale loo geeyo duunyo loo iibiyo yacni ihtijaaha ama daqaa waxa koowaad laga dhigo fatahaadahan oo xilliga kooban ee dhammaan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo in dadkii lala tacaalo ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubo ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees